بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ربا وحي رينان كإرادة ميلا وحن كده دقيستا عرورتا أملقا هاد لايو إنجريسكا عرورتا سان هالله يال عرورتا ساتن عرورتا ساتن عرورتا ساتن أملقا هايا مركو عن لايا هاي dadka yaan ma aragtay yaan la waali tani iyo maalintii aan wadanka ingiriiska imid arurta saan loo yeelay la dhahay wax isbedelana ma aragno dadku waxa weeye dad masaakiin ah ku jira oo maskaxdoodu iska ma aragtay iska masaakiin iska tahay hadii markasta arurtii lagu cabsi galiyo arurta saatan balaaya u heshiiday sagana gaalada ku sameynayaan dhibkaana jira mabarara adana jirta qof dadka gabal baa waalanaya oo caruurtii hagaan geeya daas gurayo ma aragtay balaayo uun dadkii cudur ayay isku ridayaan cuduran ilaahay ku ridina isku ridayaan ma galatay marka nimba meesha marayaan marka waxa weeye walaalayaal markana waxaan dhihi lahaa si tartiib ah wixii wanaagsan oo information ah oo caruuraha u wanaagsan la yiraahdo war waxa noocaas oo wanaagsan baa jira laakiin saana jirta ilmihii waa la qaadanaa ilmihii waa la guranaa ilmihii waxba loo dhigaa ilmihii ma aragtay ilmihii soomaalida sidaan ilmihii soomaalida waa isdilahayaan ilaahay naguma keeno waxa isdilahaya ilaahayna naga badbaadsho laakiin xitaa hadda isdilayaan waddankoodii u dhasheenaba isku dilayaanba waddankii soomaaliya u dhasheen kuwa isku dilaa soo ilmo soomaaliyeed soomaa marka ish faa'iida wadamada gaaladan way isku dilahayaan because waxaas ma garanaysan aabiyaalkooda is soo dilay wiil aabihiis dad soo dilay asna dad buu dilayaa asna waa la dilayaa soo ma ogid marka aabiyaalkii baan maaragtay ayaan fiyoobeen aabba la arkay dhabarkiisa ilmaha ka soo go'ana deyn baa ku maqan yaa sacad diyaaradan ayay kor martaa horta wayba i wareeriday marka waxa weeye ana waxaan leeyahay deyn baa ku maqaan dadka maaragtay aabba aan wax soo dilin iyo awoowaan wax soo dilin soomaali waa ku yaryahay hadduuba jiraba marka walaalayaalow ilaahay hana badbaadsho ilaahayna hana cafiyo ilaahayna ubadka hanoo xifdiyo marka ana waxaan dhihi lahaa ha la isdejiyo weliba hooyooyinka dhiigkar ha isku ridnina caafimaadkiina ilaashada waxaad arkaysaa qof lagu leeyahay sankarti baa ku kacday oo ilmihiiba ilaahay baan u baryaynaa dadkan addoommadan ilaahay baa samaystay ma garatay addoommadan ilaahay baa samaystay adigu gacanta kuma tootoosi kartid ilaahay abuurtana ugama naxariis badnid adigu xalaal sii xalaal adiga waxaa lagu fara xalaal sii diintana iyo akhlaaqdana bar diintu jasti ma ahan inaad qur-aanka oo dhan cunugu dhammeeyo waa diintii qayb ka mid a laakiin waxaa ka importantisan in yar oo u barto inuu macnaheeda inuu yaqaano laakiin hadduusaba maaragtay macnihii uusan aqoonin oo macnaha diinta cunugii uusan garanaynin oo tafsiirkii aqoon oo xaadiistan aqoon dee waa wixii loo yiri oo kale mad madoobe allah ku yaqaan bay marka noqonaysaa ma garat marka mad madoobe allah ku yaqaan intii lagu noolaa lahaa qur-aanka tafsiirkiisa axaadiista siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam hala baro xalaalna sii xalaal xalaal akhlaaq wanaagsan kula hadal ilaahay u bari rabbiga weyn oo waaxidka adiga weynna si baryaha lagaga aqbalo waxa weeye aan xalaal cun ummadda ilaahay nabadgeli waxaa ka sheegi ha caayin ilmahooda ha caayin ma garato wixii markaas adiga kaa baxsan oo maarata qadartu ka dul dhacdo ee waxba maba celi kartid ilaahaa samaystay ilaahaana u qadaray daaseed ilaahay markaa qalbiga hanoo adkeeyo qaluubtana ilaahay hanooga reebo ilmaha iyo maaragtay yaan qaluubta laiska raacin especially hooyooyinka ilmaha iyo nimankaba ilaahay waxaad ka barida ilahay inuu qalbiga kaaga reebo waayo markaad qalbiga la gashto oo qalbiga laga daba ababaaleeyo oo saa ka rabta aad weydid waad xanuunsanaysaa ma garatay hooyaa tahay waa naxariis badan tahay ninkii baad u dadaale saad ka rabta waad ka weyday nin kale aad saad ka rabta ka weyday hooyadiis say rabta ma ka heshay waa maya adigana waxaa ogaataa saad rabta ka heli maydid nin aan hooyadiis sidii ay rabta aysan ka helin wallaahi adna sidaad rabta inaada ka helaynin
nimanka soomaaliyeedna caasiyaal u badan yihiin. Weliba gabar ahaa ama garoob ahaa gabadhii rabta inay guursato, iska fiiri ninka aad guursanaysid, asagay hooyadiis xiriirka ka dhexeeya yaa bal ogow bal wareyso. Haddii ninkaas uu ku yiraahdo hooyadiis uu dhaliilo kaaga sheego ama aabbiis uu dhaliilo kaaga sheego, waxaa ogaata ninkaas waa caasi. Ma fahanta? Waxaa kalood iska fiirisaa haddii naag ooma soo furay ama naagtuu qabo faamilkeeda oo wax ka sheego, ninkaas waa caasi. Oo gabadhaas sadohdiis iyo sadoga ama uu soo kala tageen amaba sadoh iyo sadog u ah oo si salaada ka jabin inay sadohdaas oo wax ka sheego, ninkaas waxay ogaataa nin fiican maahan. Marka ilmo uu dhalana ku anfaci maayaan. Marka walaalayaalow, ilaahay ha anbarino, ilaahay qaluubta ha noo dejiyo, owlaadda ilaahay ha noo hagaajiyo. Laakiin ka badbadiska iyo iska dabaridka qalbigaaga qoflo arkow, naftaada ilaasho. Fiiri nimanka, ilaahay baa naxariista kala badshay, laakiin nimanka fiiri, wax walba caruurta day ku dhacaan dee dhoonkeer ma kala jecla. Hooyooyinkana waxaan ku ri cudurra inta ku dhaca ayay ilmihii awgood cudurka ugu dhaca ayay hooyada u dhimanaysaa. Yaa weliba wiilasha, ilaahay naguma keeno, ilaahay ha noo hagaajiyo. Ma garatay hooyo kasta waxay jeceshahay ilmaheedu inuu lambar one noqdo? Ma noqon kari waaye? Ilaahay baa u qadaray, ilaahay baa samaystay, ilaahay uguma naxariis badnid. Marka ilaahay qalbiga ha nooga reebo, ilaahayna ha noo hagaajiyo, isdejiya. Waxyaalaha hadallada xun oo la sheegayo halkaana ilmaha lagu kufsanaa, xaggaa la samaynaa, waxa weeye dad baa ku waalanaya. Inta hadalkaas dhegaystaan ayay dad waddanka ku cusub hagaan ilmaha geeyaa. Gabdho kuwaasha baa jira oo marada madaxa ku qaatay, kuwaa markii la yidhi ilmihii qoomaluuda loo dhiga mana guuri karaan oo dhaqaaley ku guuraan ma haystaan. Maxaa tiraahdayay aan iskuulladiina waa loo bahalla geliyey, way waasheen. Marka walaalayaalow, ilaahay aan barino, ilaahay aan ka baqno. Qof la arkow wixii ku dhibahaya iska ilaali. Ma garata qof kale dhibaatadiisa adiga xanuun iyo cudur ha iskugu ridin. Wax aan jirin oo ku tala ku teenana cudur ha iskugu ridin. Marka ilaahay hana badbaadsho, ilaahayna hana dejiyo. Marka waxa weeye Soomaaliyeey waxaa loo baahan yahay anaga ku tala ku teenta nagu badan. Waa la yiri, waa tiri, kuusey, wuu yiri, dhururuuq. Wadamadan joogna sistamkooda ma naqaan, iskuulada say u shaqeeyaan ma naqaan. Haddana waxaan rabnaa inaan macalin been iskugu noqono. Marka halaga waantoobo aanugu leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaakallahu khayr ku dayashada nagu badan. Waxaa nagu badan inaan isbarbar orodno, waxaa nagu badan inaan waa la yiriyay kulux. Maanta dhan shirara waqtiga lagu dhuminaa, lacagtiiba meelaha lagu daadaadinayaa balalalalaq. Markaasa waxaan ku yiri qaar baa tuushinkii maarata ceebaynaya, nimankuba ha u badnaadeen tuushinkii ceebaynayaan. Bal asagoo dhow communitygiisi tuushin u furi waayey. Haa, naagaha Soomaaliyeed ilmihii iyo lacagtii waxay ku baabaasheen oo ku dhameeyeen aan tuushin niman eeshiyaan ahaa bisnesiya u furtay. Haa, waxaan ku yiri meel bay la soo fafadhiyaan, wayba isla raayaanba. Tuushinada ilmaha way anfacayaan. Ilmahaano intuu game ku jiri lahaa waxaa qorqoro isku system maasee ku ogaatay nin Soomaaliyow. Ilmahaaguba maba kala taqaanidsay wax u bartaan iyo galaasida dhigtaan maba taqaanidi? Yaa sistemka ku bartay? Waxaas annaga noo sheegayaan. Waxay fadhi ku duriyo iskugu soo sheegsheegaan ayay waxay moodeen wadamadu inay ku dhaqmaan oo curriculumka wadanka. Wallaahi curriculumka iskuulka caruurtiisu dhigto inuusan aqoonin ninka Soomaaliga. Qaarkood ama curriculum haddaad tiraad maxay taa uusan aqoonba. Qaar baa cunugiisu yeerka oo dhigto uusan aqoonba. Ma yeer 8ba, ma yeer 9ba, ma yeer 3ba, maba yaqaanaba. Yeerku muxuu yahowba ku leeyahaba. Haddana wuxuu rabaa waxbarasho ilmood inuu ka hadlo oo tarbiya ilmood ka hadlo. Yaa Allah, qof la arka markuu yiri macalin aan noqonaya, anigu wallahi billahi waaba yaababa. Ilaahay weynaa waaxidka ubadka ha noo hagaajiyo. Hooyooyinkana hooyooyina waxbarta, markaad waxbarataan kuleejida taga oo maadiga aad barataan oo waddanka sistemkiisa aad baratid, caqligaaga iyo maskaxdaada way furfurmaysaa. Ku tira ku teenna ma qaadanaysid. Ma fahanteen? Marka aad iyo aad u mahadsantiin. Waxa la barto diintana ha la barto, maadigana ha la barto. Qof bila aadanana maaragtay waxa waa la yiri ha ku socon, waa la yiri cilmi ma noqoto, waa la yiri. Aad iyo aad u mahadsantiin kaamiradayda dhaqdhaqaaqaydana raali ahaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.